أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. cibaadooyinka inoo yaalla waxaa ka mid a cibaadada loo yaqaano alamru bilmacruufi waannahyu cani lmunkar, in wanaaggana laysfaro xumaantana laysu diido. Weliba wakhtiyada khayrka leh iyo goobta khayrka leh in la badiyo oo dadka wanaagga u dadaalaya cidda ku dhex darmaysa ee kharibaysa laga joojiyo. Baabkaasina waa baab weyn oo ummaddu waa laba qaybood. Dadka qaarkood diinta ayaa anfacda iyo qur-aanka iyo wacdiga, qaybna waa dad iska araadil oo liita oo waxay u baahan yihiin ciday ka baqdaan, ama shacabka ha ahaato shacbiga inay ka baqdaan, ama inay maamulka ka baqdaan dadka fusaaqda iyo araadisha. Marka haddii ay waayaan ciday ka baqdaan, xumaantooday la jahrayaan, dadka qaarkoodna way ku dhiiri gelin karaan iyo magaratada iyo maatida. Baabka isaga ah, Ilaahay waxa uu tilmaamay ummaddu sababtay ku khayr badatayba inuu yahayba inay yihiin dad aan xumaanta isku eegine, isu diida, wanaaggana la kala la jeclaabine, isgaadhsiiya. Waa ka Ilaahay yidhi kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadaha u khayr badateen wanaaggaa isfaraysaan, xumaantana way isu diidaysa. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wa tu'minuuna billaah. Waxa ay gacaltooyada mu'miniintu asaas u abaa kaas. Markaynu sokeeyana ee aynu xigtanahay haddaynu nahay mu'miniinta, xaqa aynu isku leenahaybaa Ilaahay kaa ka dhigay qur-aanka dhexdiisa, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, qofkii xumaanta sameynayay la yidhaah ka joog. Walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani lmunkar wa yuqiimuuna asalaata wa yuutuuna azakaa wa yudiicuuna allaha wa rasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Dadka mu'miniinta qaarkoodba qaarka kale gacal iyo xigtawiy wanaaggay isfaraan, xumaantay isu diidaan, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, ilaahay rasuulkay adeecaan, kuwaasaan u naxariisanayaa buu ilaahay. Naxariis bay mudan yihiin kuwaas. Marka mufsidka daakhilka, dadka dhulbiiska ah ee daakhilka gudaheenna, waxaa lagu islaaxiyaa, lagu hagaajiyaa baabkan loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Mufsidka aan muslimka ka mid ahayna, cadowga dabadda ka soo duulayana, jihaadkaa lagaga hortagaa. Markaa ummadda islaamku kolkay awooddaa leedahay, daakhilkoodana way islaaxin karaan, dabadoodana way islaaxin karaan. Hadday laakiin yihiin dad ducaafaah oo gidaara iska fadhfadhiya, weligoodba ha khushuucsanaadeen oo ha cibaadaysteene, cadowga khaarijigina waa karbaashayaa, kan kale suuska ah ee dhexdooda ka kacayna wuu fasaadinaya. De reer banu Israa'iil ba Muuse Saamiri baa ka dhex toosay. Muxuu sameeyey dee ummaddii dhammayd ee tawxiidka uu kaga tegay nebi Muuse ayuu xagga kale u rogay? Intuu dibi u sameeyey buu dabeetana nebi Muuse usoo noqday dadkii oo roobinaya. Qoladii u horreysay waxay ku jiboodeen ka dul xadraynaya. Xadrada ugu hor bilaabay bay ahaan buu kuleeyay Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka amar ka warramayo, xadray ka dul qabsadeen. Arbaalku wanaagsana wax laga tagaba maaha. Marka lama yaraysan kara fasaadka daakhiliga ah. Baabkani fadli badan buu leeyahay. Fadliga uu leeyahay waxaa ka mid a waa min mahaam wa acmaali rusul calayhim asalaatu wasalaam. Shaqooyinkii rusushu ay isu taagayeen waxay ahaayeen inaanay tooda un ku egayne dadka ay islaaxin jireen. Ilaahay baa wuxuu yidhi walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Waxaan soo diray ummad walba rasuul baan kasoo dhex dirayoo kasoo dhex saaray. Waxay u diidayeen shirkiyaadka iyo gaalnimada, waxaanay farayeen xaqa Ilaahay oo tawxiidka ah.
صفada labaad ee baabkani wanaag ah uu leeyahay waxa weeye fadligiisa kamida annahu min sifati almu'minin dadka ilaahay rumeeya awliyada allah ayaa ilaahay uu ku sifeeyo dhaqankooda uu ka dhiga sida aayadda hore aynu soo akhrinay suuratu tawba aynu ku soo marayn mar kale ilaahay waxa uu ataayibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaaixuuna alraakicuun asaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illaahi wabashir ilmu'miniin sifaadka iyo tilmaamaha ay caanka ku yihiin dadka ilaahay rumeeyey ayaa ilaahay u xuso waa qaar toobad badan ilaahay bay caabudaan way umahadnaqaan waxay yihiin kuwa soon badan rukuuc iyo sujuud waa tukanayaan oo ilaahayba sunniyo faralba u tukanayaan wanaaggana way isfaraan xumaantana way isu diidaan waxay ilaaliyaan xuduudda ilaahay sharciga ilaahay bay ilaalinayaan oo meel kagama dhacaan kuwaasaa mu'miniin ee u bushaaray buu ilaahay inay janno leeyihiin u bushaaray nebi maxamedow waa sifaadkii mu'miniin waxaa saddexaada fadliga baabkan ka mid ah waa min khisaali saalixiina aydan dad saalixiina buu ilaahay sifeeyey markaasuu aayaddan tilmaantoodiibuu ku daray yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin dadka saalixiinta haddaad doonaysaan wanaagay isfaraan xumaantay isu diidaan khayrka u dheereeyaan qof agtiisa xumaan eeganaya ma ah xumaan agtiisa taalla arrinta afraad ee fadli ah baabkani uu leeyahay waxa weeye waa ummaddan isaynu horeba usoo ishaarnay waxyaabaha ummadaha kale kaga khayr badad aayadda aynu soo akhriyayna sida ay tilmaamayso arrinta shanaad ee faa'iida ah ee fadliga ee uu leeyahay baabka aynu ka hadlaynaa waxa weeye attamkiinu fi lard waa min asbaabi tamkiini fi lard inuu ilaahay awoodda caalamka hogaamintaeda ina siiyo asbaabteeday ka mid markaad doonaysa madaxnimo miyir qabta inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah dadka ilaahay ka fallaagoobay waa inaad waxay xaq u leeyihin marisaa oo xumaanta la nacaayo wanaagga la dhiiriyaa alladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur mu'miniintu ilaahay sifaynaya wuxuu yidhi waa kuwa haddaan madax ka dhigo dhulka madax uga dhigo qurunka ma dugsadaan qurunka ma dhiiriyaan laakiin waxay ogaan salaada sakadana way bixiyaan wanaaggay dadka faraan xumaanta ayay diidaan cidhibta wanaagsan ilaahay baa gacanta ku haya kuwaasuu siinaya wey guusha iyo horumarka kuwaasuu ilaahay siinaya oo mudan inay mas-uuliintii ummadda noqdaan iyo madaxdii kol hadduu qofku xumaan diid yahay oo diinta ilaahay calanka u taagayo wuu mudan yahay wa aydan min asbaabi nasr waa arrinta lixaad ee fadliga baabkan waxa uu fadli ku yeeshay waa sababaha nasri baynu ilaahay ka doonayna oo mar walba baahi weyn waxaynu u qabnaa ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa sababaha nasriga lagu helo waxaa ka mid ah dee in ilaahay loo hiiliyo oo xumaanta la diido wanaagga la dhiiriyo alla wuxuu uhi walaa yansuradna allaahu man yansuru ina allaha la qawiyun casiiz ilaahay wuxuu u hilinayaa cidda isaga taageerayaashiisa ah isagaana awood badan oon cidba u baahnayn alladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur waa kaasaasuu ilaahay tilmaamay mar kale uu ku celiyay aayadda qaybteedaa hore aynu soo qaadanay asbaabu tamkiin weeye waa asbaabu nasr mar labaad ilbiriqsi kama maarmi karna ilaahay gargaarkiisaoo dee cadow badan baynu sanaa ayaynu saynaa mid jinaya mid insiyaba iyo mid naftaadaaba markaa waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa inuu ilaahay inooga heliyo sababtu inoogu heliyana waxaa ka mid ah inuu dee ilaahay aad u heliso oo waxaa samee waaya waxaa diid waaya fadliga toddobaad uu baabkan ileeyay waxa weeyaan waa cidamu fadli alqiyaami bih cidda isu taagaysa baabkan isaga ah waa qof fadiila fadli buu leeyahay cidda markaa baabkan ka gaabisayna waa qof liita fadhiyada ilaahay uu ogol yahayna fasax wuxuu ku bixiyey haddii waxaa fadliga badan lagu wado waa la fadhiisan karaa haddii shaygan fadliga badan la wado haddii shaygan aan la wadinna ayaan la fadhiisanine sharka halalad kala tago laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. وحاددكو اي لفرديان اي كفقيان خير بما لها بولاي لالهي سقى الرماه قيميه الا صدح الرماه ضدك ودمويا يعني. وانا عند فريس حمان الدي ليس صدقه بحنيس معروف بحنيس معروف يا وناق سمريس هدي صدح لا الرماه الله يو ضدك فقودا اني الرماه كقاتان ميل غوني غلان اسل غوني نقدان الهي با كراليا الهي با اوغلادي سبحانه وتعالى. نبي محمد وحو تلمامي عليه الصلاه والسلام باب كان اسغا فضلغي سينو يهاي عيد كستود وناغ وسو جيداي انتو افكا جوغو وحو خير سمينايو ادوغو لين ليك بادلاد اتاد قفو يردو بقول سنادود او دنبه وسي عبادايستو عبادتي ولو غتبا وحبات كولاد انتين ليك بولاي نبي محمد عليه الصلاه والسلام او مدن الهي وسو ديرو افتينكا وتاغي يا اصحابتي رضوان الله عليه من دعا الى هدى كان له من الاجر كان له من الاجر مثل اجور من تبعه لا ينقص من لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا. قف كقف هنون وياله عد الراعي اجر هشو كلهم بولي ان لك يدون الهي وحبك يرين انه كي وناك السمين لا يرين ماي والله لا ماي هبل باك سهنوني نص قاتي اجر جاي كان الهي ولما استريا كان وود ما استريا بل هذا بس عاد ورصته وحفر بدل أجريا وما ضهنوني هو لا قوية فضل استيراد ولا وحوي من أسباب تكفير الذنوب إنه دم بيجا إلى هاي النجار دافه وسبب ويا دم بيداف كاجا وحك قيبة إلى هاي كاجا دافيو إن عطتك أجرمته رسول كوح الله صلى الله عليه وسلم حديثك صحيحها فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه وولده وجاره تكفرها الصلاة والصدقة الصيام والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. نبي قصد انت أسوس راعي قفكو هاتي بلايا نحن عضو إساق إيه الكيس مال كيس نفتيس أوبت كيس شار كيس ضدك هاتو دنبك كقرعو أما فتنة إيه امتحانة حقاك غي مادان ضدك هاكو حيرانا كأقدو هدو كدن بابا وحكا قصن نغلا وحي إلهي كقر رافا يا أبو الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم عبادوين كان وركا وحي سراعي رسولك صلاة دا إلهي كقر رافا يا ميصوانك كقر رافا يا صلاة دا كقر رافا يا صدقة دا كقر رافا يا وحي الراعي وإنو يا الله وصابتا إنو دورنا يا وانا قول الله إسفر أي حمانتو الله يسودي تارا إلهي كقر رافا يا مركا وحي وحلاينا كقر رافا يا أردن وإنو أرورنا إنا فضلك سجالات ولا يا وحوي وسببها لقول إنه وللحف للضروريات الخمس باهيها أمد أيلاد إن لا إلى عليه كنا لقول إلى عليه ده كدي جودة هي مال كودة هي شرف تودة هي دين تودة هي عقل جودة إن لا إلى عليه أي واجبة سيدي الله يلعن هدان مفسد كي يدل بي اسكي لغا هرتغين عدي وناغا ودين الله ديرهنين مركا لدونا يباهيها ممدو اي لادا إلا إلاليو باب كان بقول لأوغا الدولة دي الشعب بقى يوغا وضادك قفو لبا حمان ديدي اي رقي يدو مربا شار كديدا وسوق لغا ديدا ومامل كديدا وعدو لبا مركي با قفك حمان تسمين يا ولا والله يوحاس كاس عون ما اي مركا سا الرمهان امدو اولا ورسولان كلا هدي لكن حمانت الله اسكو ايغو الله اسو امسو دي قفك حمان فلوي و ديرنيا ميد مالكو كا قاديا ميدنا و ديليا ميدنا و سخرامينيا ميدنا وحا شرفتي سي عردغي سو مالكا غدعايا ددكو اسكا عايا كو حد غدبيا اريمهن باب كانو لغا تغا هدبا وحا سغالكا اريمودو وحا هين انغو باب كان اسو تاغنا فضلغو لي هدي باب كان لغا تغا مخا جيرا waxa jira kow wuquul halaaki wal calaab fi al umma ummadi halaaq iyo calaab ayaa ku soo jahaysanaya ilaahay baa yiri wattaqu fitnatan la tusibanna alladheena zalamu minkum khaas iska ilaaliya balaayo dhici doonta ciqaab dhici doonta ciqaab dhici doono aan ku dhacayninun qofkii xumaanta sameeyay ilaa marka ay balaayo dhacdo tarmi bi sharar dhimbilay daadinaysa musiba haday dhacdo كي حمانت السمائية أكتوغيا شي سبوي وذا قاريس مركا اسكهر تقبو لهاي حمان كي سمائيون هدا آنا اي جوابتا يدو كوي اغانا اينا وحبا يدن كسو قاري
هبل با وحا سميهي قرى ارينتو نقان مايس واكي نبي محمد كنت سالا كبحي دوني مدي دلولين ايو انت لفوشاني هداي قعانتا قبطان دوني دا سوى ودباد باديس هداي لهدان محايا نغالي دبياشي سهلان عادي لين عيسو كلان عادي مر قلون باركي يغو بيها قوسي وحو نبي قول عليه الصلاة والسلام حديث كي صحيحة هاي حذيفة وريني انتو نبي قول نارتبا وحو والذي نفسي بيده لا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر والله نايدن وناك اسفر يايدن حمانتا اسود ديلي هديك لا أولى يوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا من هديك لا إلهي وحو إذن كسا لذي الدوانا عقاب حقي سكي مادا ثم تدعونه فلا يستجيب لكم مركا سيدن بريادة بادينو إذن كلا أقبل ماي أنا أرين تلا بادي ميشا كترتا وحو يدعا دين لأي نقا أقبله وحا هرچوك سنة يا إنا إن حمانتا ديدي وي دين حمانتا ديدي وي ندعا بلا أقبل ماي من نبي الله عليه الصلاة والسلام marka ciqaabkuna cadaab soo dego qura ma aha ciqaab ku noocyo badan cudurro aan la garanayn ama la daweyn karin ba kamida abaara kamida cadaw ilaahay kugu salida kamida jahliga kamida khilaaf dhexdeena ah oo madax xun ay isla dhacno kala firdhada kamida diin laanti iyo cibaado xuma kam waxa soo dhama waa fitnaa kamid aayisha nabiga waxay ku tiri annahu laku wa fiina salihun aakhiru samaanka ummada la halaagayo nabigu ka sheekeyo markaas ay Aaysha tiri oo mayadoo dad wanaagsan in la joogan baan la halaagaya nabigu wuxuu yiri naxam idha kathura alkhabath ha markay dad xun ku bataa ducada inaan la aqbalayno waynu soo tilmaan waxa saddexaad oo balaayo ka soo baxaya de ummada u khayr badan ma inay ku duuleysan bay noqonayaan dadka muslimiin ilaahay wuxuu waa u khayr badan tiina wanaaga fartaano xumaanta diidan marka tiina meesha way ka baxaysaa waxa shanaad afraad oo dhibaato ah ka imanaya tasalludu alfusaq walfujar walkufar wa ashabul maasi dadka hadii ay jeel xumaan falowgina qaalib bay noqonayaan oo iyaga saaidiin oo sareynaya ducafaa alkhawara dadka liitay ducafadaada calanka u taagay kuwa kale aqwiyada aaminkiina hoos bu calankooda u gaabanayaado markaasan kelmadooduna soconayn awoodna aanay lahayn bal waqtiyadan dambe yam yamtiya qadaad weyn tun baaba subaxayaba iyaga joornaalka haysta iyaga maamulada haysta iyaga idaacada haysta caalamkan ay ku noolahay dad qof wanaagsan suuqiisu ma sareeyo saaid ma waxa iyadana shanaad dhuhurul jahl wa intitharul ilm wa takhabbatul umma fi dhulmatin halik de jahligi ba faafaya asalkeeda baddee waxa la dhirinayo wanaaga ha cilmiga sharciga ba kamida cilmiga sharciga markuu meesha ka baxay jahligi ba badanaya jacaylkii macaasida badalaya dadkii waxay soo baxayaan wax lala yaabo ayay ka soo baxayaan baabkan isaga marka la isu taagayo ugu horeyn talaabooyinkana la qaadaya waa wada khadkii la marayo wey qofkii jaahilka ahaa in wax la baro intaan bud lagu dhufan ama la xirin waxa la leeyahay waxaan moogtay inuu macsiyad dambiyay hadduu idhaahdo haa de ciqaabkiisu yeelay hadduu idhaahdo maya waan ka xuma ma dambi baa oo diintu miyay diiday way diiday ha u noqon faraana ka qaad waaye khalaas hadday ka run tahay ku noqon maayo haddii kalena inuu seeliyelayaa gadaal inoo muuqan doon dadka hawshan gacanta ku haya qofka xumaantan samaynaya caadaystaha waliba noqda ciddii wax ka qaban karta waa in la gaadhsiiyaa qofka waa in la isku dayaa barorta dhinaciisii khayrka lahaa in la soo celiyo wuu duugoobay in boorka laga afuufo waa in la isku dayaa marka hadii jeer qofkan loo naseexeynayo wax loo sheegayo ama la tilmaamayo waa in loo muujiyaa in loo danaynayo oo aan duulimaad lagu ahayn laakiin isaga loo danaynayo adabtii quraanku ina faray darajaad ku nabigu sameeyay calayhi salaatu wasalaam qof waliba kaalin buu ku leeyahay ragga dumarka raciyada madaxda cid waliba kaalin bay leedahay baabka xadiidkii saxiixa buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadi wa ardadii qofka xumaan arkay ayuu dhaafinu qofku gacan waxa kaga qabto waa qofkii awood u leh kii kari waaye carabka hadiida xumaanta kaana ha u sheego si caamana ha u sheego hadduu kari waayo dee balaayaba soo imanayso halkaaba balaaya ku dhacayso weyni markaana waa inaanu raalli ka noqonine waanu iskaga tagaa taasina waad caful imaan buu dee nebigu ku sifay calayhi salaatu wasalaam sida wada garanaysaan xadiidka isaga munkarka isaga waa inuu qofku qiyaasaayo
aanu dee ka darayn waxaynu uga jeednaa inaynu ka rayno oo aynaan ka darin. Marka haddaad munkar suuliso, balaayo ka weyni dhacdo, iyada qudhigeedana waa in la tixgeliyaa. Waa sababtanuu nebigu gacanta iyo carabka iyo qalbiga iyo sababta uu leeyahay waxa weeye, qofkiiyaa wax wanaajinaya inaanu ka darin baa la doonayaa, ilaa waxbaa la daaweynayaa. Oo had iyo jeer dhakhtarku dawada dee in ku filanaa cudurka bakteeriyada ka dilaysa unbuu qoraa, laakiin hadduu ku badiyo kaw bay laga yaabaa inay ka tiraahdo ama uu cudur kale ku keeno dawadaa uu siinaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxay noqonaysaa taana in la eego oo lagu xisaabtamo. Cumuuman marka aynu soo ururinno, gaabis baa laga noqday waqtiyadan dambe, shahaamadii iyo raganimadii iyo dhiiranaantii beryahan dambe way soo ururaysaa. Gaaladaa cuduray leeyihiin odhanaya maxaa iga khuseeya. Haddii halkan qof gabadh lagu kufsanayo, dad intay saa u eegaan bay odhanayaan waa shaqo boolis, maxaa iga khuseeya aniga. Waxaa laga yaabaa munkar la sameynayo inaanay xaggiisa eegin, ay dhaahdaan markhaati ka noqaal ay odhan doona hawshaydaba maaha anigu, hawshayda iga badanba. Marka dadka muslimiinta ah munkarku dhexdooda ma faafo, ma ogolaadaan, waxay iimaankoodaa diidaya, iimaankooda ayaa diidaya, iimaankoodaa faraya. Wixii wanaaga inaan walaalkii kala gaabin waa sadaqo, waana xaqu ku leeyahay. ilaahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.